baaris qoto dheer oo ay sameeyeen hay'adaha baarista iyo xafiiska xalaliyaha guud ee qaranka kadib wuxuu xafiiska u gudbiyay maxkamadda gobolka Banaadir eeda 18 eedeysane dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu bartay qabyaalad wax istaamarin musuqmaasuq iyo waxqabad la'aan ayaa shaaca ka qaaday markii ugu horeysay in ay la dagaalayso ama ay qabqabanayso sida ay sheegtay xubno lagu tuunsan yahay in ay ka dambeeyeen musuqmaasuq. Xeerlaaliyaha guud ee hantidhowrka qaranka Soomaaliya ayaa sheegay in 18 xubnood oo lagu helay musuqmaasuq ay 9 ka mid ah dowladda ay gacanta ku dhigtay, sidoo kalena 9 ka mid ah dadkaasi musuqmaasuq lagu soo eedeeyay dowladdu ay ku raadjoogto. Dadka ka faallooda siyaasadda Soomaaliya ayaa qaba aragti ka duwan mida ay dadweynaha ka galayso dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud. Qabiiradu waxay qabaan in dowladda Soomaaliya aysan ka ahayn musuqmaasuq la dir ee ay doonayso in ay soo celiso musuqmaasuq lagu bartay, isla markaasina ay dib u furayso musuqii dowladda hore ay xirxirtay. Dowladda Soomaaliya ayaa wajahaysa dhaqaale darro aad u xooggan, taasoo ay sabab u tahay musuqmaasuq ka jira hay'adaha kala duwan ee dowladda. beesha caalamka oo dhaqaale far badan ku bixin jirtay dib u dhiska dalka ayaa walaac ka muujisay in xilligan wax lagu aamino dowladdan musuqmaasuq la dirkaana ay qayb ka tahay in dowladda Soomaaliya ay waji uga raadsato beesha caalamka. baaris qoto dheer oo ay sameeyeen hay'adaha baarista iyo xafiiska xalaliyaha guud ee qaranka kadib wuxuu xafiiska u gudbiyay maxkamadda gobolka Banaadir eeda 18 eedeysane oo loo haysto musuqmaasuq, been abuur dukumeenti, lunsasho, leexsasho iyo xatooyo xoolo dadweyne, ka faa'iideysi xafiis dowladeed, dayacaad iyo gudasho la'aanta waajibaadka sharci ee saarnaa. eedeysanayaasha la eedeeyay ayaa iskugu jira 9 eedeysane oo xiran iyo 9 eedeysane oo maqan ah, waxayna kala yihiin sida soo socota. eedeysanayaasha xiran: 1 eedeysanaha koowaad Cabdullaahi Maxamed Cali, agaasimihii guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, xilka agaasimaha guudna loo magacaabay 6 August 2020. 2 eedeysanaha labaad Maxamed Cadde Mukhtaar Cabdiraxmaan, agaasimihii guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, xilka agaasimaha guudna hayay intii u dhaxaysay 25kii bishii 6aad 2015 iyo ilaa 9kii bishii 7aad 2020. eedeysanaha saddexaad Cabdullaahi Maxamed Cusable, ahna agaasimaha waaxda ajaanibta ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 4 eedeysanaha afraad Cumar Macalin Cali Cumar Katiin, agaasima ku-xigeenka waaxda ajaanibta ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 5 eedeysanaha shanaad Saabir Xasan Cabdinuur, madaxa hubinta fiisa kordhinta ee waaxda ajaanibta hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 6 Aadan Maxamed Cabdi, ahna maamulaha qaadashada fiisada ee waaxda fiisa kordhinta ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha. 7 eedeysanaha toddobaad Abubakar Maxamed Cali, ahna maamulaha xafiiska canshuuraha bariga ee garoonka Aadan Cadde ee wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. 8 eedeysanaha sideedaad Cabdiqaadir Cabdi Socdaal Abtidoon, ahna khasnajiga qaybta dakhliga ajaanibta ee bangiga dhexe ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 9 eedeysanaha sagaalaad Maxamed Aadan Cabdullaahi, ahna maamulaha bangiga ee laanta garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan. 9 xubnood ee loo xirxiray musuqmaasuqa laguma hayo wax cadayna, waxaana inta badan ay ka soo jeedaan beelaha laga tirada badan yahay ee Soomaaliya. 9 kale ee xeer ilaaliyuhu sheegay inaan gacan lagu haynin ayaa sida la sheegay qaar ka mid ah waxa laga dhoofiyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. sidee kula muuqataa arrintan? magacaygu waa Saabir, nabadgelyo.